بسم الله الحمد لله والصلاة لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد تاريخ ذو لحية تونك أبريل لو كوني لو تاني أفر وحن جعل إن ماشان كبر أوريتشيو هذا الكسو يا وزيرك ورفافين بونتلان عيدي درميال هذا war-saxaafadeed uu ku qabtay waxaanu me magaalada garowe shalay iyo darraad mid ahayd ma garan maayo warkaas oo uu kaga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee soomaaliya iyo puntland iyo howlahan dastuurka ay osocday hadda sheegayaan iyo waxaan khilaafaadka ka jira inta hore markaa wax badan igama hoseeyo laakiin qodobkaaan doonayo inaan wax ka idhaahdo ama wax ka baraarujiyo wuxuu yahay wasiirku hadalkii uu hayay ayuu qeybta ugu dambeeya kaga hadlay qayb wax aniga igu saabsan wuxuuna yidhi muxuu ahayey sheikh umal maalintii jimacada ahayd masaajidka buu ka khudbeeyey wuxuuna yirhi dowladda dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleedyadu amarkeeda jabiyaan oo ay ka hor yimaadaan waxay xaq u leedahay inay soo qaqabato madaxdeeda yacni madaxda dowlad goboleedyada waxay xaq u leedahay inay ku duusho dowlad goboleedyada warkaasi sheekh umal baa khudbadii jumcada ku jeediyey ayuu wasiirku sheegay waxa uu intaa ku daray duulaan siyaasadeed ayaa jiray haddana waxaan ii muuqata bu leeyahay oon filayaa inuu duulaan diineed bilowday oo uu ka wado bimacnaa duulaan diineed oo dowladda federaalku wado oo wadaadada loo isticmaalayo oo puntland ku wajahan inuu jiro ehadal nuxurkiisu noocayahaybuu saa u dhigay kadibna wuxuu bilaabay wasiirku inuu hadalkaasu aniga iga sheegay inuu markaa naqdiyo oo u yidhaahdo wadaadka waxaasaa ka hoosbaxay dastuurkaa ka hoos baxay fahamkiisaa ka hoosbaxay waxa u gooyey inuusan hadda dowlad aynan jirin kadibna warkiisa wuxuu ku gabagabeeyey inuu yidhaahdo e, sheekha waxaa leyahay hadalka arinta iyada a edib hauga noqdo aritaasa marka jeclaay in wa yarka yidhaahdo marka koaad orta way iska badan tahay e, maagidda iyo e, hadalada aan saxda ahayn e, e, nalaga sheega way iska badan yihiin inta badanna waxba e, kama soo qaadno lakin tani e, waxa igu kalifay in wax ka yidhaado e, waqtiga e, ku soo hagaagtay oo waqti xiisadii taagan tahay ah ninka hadalku ka soo yeedhay oo nin wasiira ah dadka oo runtii say uga faal celinayaan qaar fara badanii warkar rumaystay arintao culayskeeda leh oo in la yidhaahdo sheek cumal baa baneeyey in muxuu ahay dad soomaaliyeed isku duulaan oo islaayaan arrimahaasaa keenay inaan waxyar baraarujiyo qodobka isaga ah waxaan doonayaa inaan umada u sheego marka ummadda soomaaliyeed iyo cid walbaoo hadalkaygu gaadho in hadalkaasi uu yahay hadal aan xaqiiqa lahayn war aan xaqiiqa ahayn on waxba ka jirin inuu yahay inaan u cadeeyo wax khudba a oo aan arinkaa kaga hadlayna inaysan jirin muxuu ahaayey muxaadarana kagama hadlin fatwatay aana kagama hadlin xataa ilama aha inaan si khaasa ama gooni ah aan dadkagala sheekaystay maahidamaba rumaysniba kudbadiu dambeysay waxaakaga adla waxa ahayd laba shay oo ruuxa diintiisa fasaadisa oo xadiis nabi sal aly wasala baa sharxayay khudbooyinkii ka horeeyey ramadaan bay ahaayeen ramadaan baan kaga hadlayy wx ku saabsanaa wii ka horey waaa kaga hadly ramadaan yo diyaargarowgiisa ee khudubka kaga hadlahyay <gutab> e e khutabkii ka horeeyana intii mudo ah khilaafka soomaalida dhexdeedaa ilama ah waayaan dambe inaan ka, ka hadlay mon kusoo qaata khubooyikyga arias marka khuba aankaga hadlay iyo meelkagaalaortamairiaadmanajkeygaiyo e e dhaqankaygu ma ahayn iyo diintaydu inaan ummada e soomaaliya dhexdeeda aa e idhaado hala islaayo ama qole qoleha ku duusho dawlad muxuu ahay federaal mid goboleed ha ku duusho kuwa goboleed ha isku duulaan qabaail ha isku duulaan dhaqankiygiiyo diintayda ma ahayn ama magac siyaasadeed ha xambaarsanaato ama taytalku mid qabiil ha noqdo ama ha noqdo taytalku mid diineed dhiig lagu daadinayo mana fatwoonin mana mxu aha rumaysni bad calaalcagsi waxaan intaa ugu yeedhnaa umada kala hadalaa in dhiiggan la badbaadiyo oo muxuu ahay culeyskiisa iyo ilaa agtiisa wuxuu kayahay o ummadu inay isbadbaadiso midnimada umada in umada lasu soo jiido wixii siyaasigu fasaadiye baa islaaxinaa umada kalagey basusoo jiidnaa dowrkanaguwaa dowr laamasomalisku duus iy auuqabiilduul waxnalooga bartaymaa waxaa rumaysanaha maah waxorm nalagu yaqaanana maaha inta cimrigeyga ii laabann ilaahay baan ka rajeynaya amaaan ka baryaya inuu afkaygaiyo adinkayga ka badbaadiyo dhiigga soomaaliyeed iyo dhiigga muslimka intaba mida saddexaad dajecel ah inaan baraarujiyo waxay tahay wasiirka warka nuxurka hadalkiisu wuxuu ahaa dagaal diineed oo puntland lagu soo qaaday oo muxuu ahaayey sheekh cumal iyo khudbadiisana hormuud u tahay qaab noocaasoo kale uu dhigay muxuu ahay waxaan marka dhihi lahaa arintaasi waxay daaran tahay dareen ah ama tuhun ah in nadaamyada jira iyo dowlada jiray anagu ayna isticmaalaan o mx a kolba say iyagu waxurabaanwadhigmoo adeegsadaanlba meesh doonayaan in iyagu ayu dhaqaaqaan arintaasina waa tuhmo runtiiwaxw halisteedal weye anaga nadaamyada jiraay umana shaqeyno mushaaharna nama siiyaan diintanadana maysan gadanin hawadoodiise rabaaa anagu uguma adeegno nagumana shaqaystaan ummaduna way ogsoontaa taaada xidiirna lama lihin arinka marka dagaal diineed baa lagu soo qaaday reer puntlan sheek umar baana mxa khudbadii ugu horeysa ka galay waa ariiyadaa culeyskeedaawee way dhacdaa runti inaan mararfadabadan aan ka hadlo qaabka wadanka loo qaybiyay iyo burburinta wadanka lagu sameeyey wadciga iyo xaalka hadda jiriya wadanku si u socdo edastuurkan iyo andimadan la dajistay eshareecada khilaafsan siyaasiyiinta marar fara badan damaca iyo hunguriga iyo danahooda khaaska ummada u kala burburinaya si guud way dhacda in aan uga hadlo laakiin wax ku saabsan kooxi kooxii ha ku duushay iyo o kooxda kaleeto dagaal ha ku qaatay ha sooqaqabatay iyo cimrigeya ilama ah xataa muxuu aha inaan ku riyooday mxu aha inaa ku hadlo iska badaaye waxaan markaa jeclahay inaan wasiirka u jeediyo oo aan ka codsado saddex arimood mid ka mida waa mida koowaade horta wasiirku inuu caddayn u keeno hadalkaa isagaa in aan idhi muxuu ahaayey dowladda federaalku dowladaha khilaafsan ama ka hor yimaada madaxdooda ha soo qaqabato hana ku duusho way ku duuli kartaa hadalkaasi waxaan rabaa wasiirku inuu cadayn u keeno xageenkuu idi khudbooyinkaygu wada duuban yihiin mediyahay ku jiraan social mediahay ka buuxaan hal khudbaon duubnayn ma jiro soutkeedi iy suuradeedii iyadoo wadatay duuban tahay waxaa jeclaan lahaa meesha uu ku arkay inuu soo bandhigo oo cadaynteedii uu keeno waa qodobka kooaadqodoba abaad hadii uuna haynin smodsi bdu ismoodsiiyey amawar khaldan loo soo tabiyowauisancuduraao raaigelina by ummadii dhegteeda uu gaaday warka khaldanna inuu usheego warkaas inuu aha war khaldan cudurdaarna ka bixiyo hadii intaasi dheci weydo oo intuu qadafka iyo hadalka culayskale intuu geystay wasiirku aamuso oo uu geesinimadii shalay warkaau yii uu waayo mar labaad inuu geesinimo kaleto ku dhiirado warkiisii uukhaldanaa uudib u saxo haduu taa iyada uu ka gaabsado ka aamusana macnaheed waxaau qaadanaya inuu warkaas aha wardan leh oo ujeeda leh inuu ahaa ayaanmarkaau fahmaya banaburad inuu yahay loo qastay baa markaas u fahmaya been abuurad ruux bini aadan a war uusan dhihin lagu been abuurtana culeyskeeduleyaaruntii allah tabaarak watacala a k quraanka kariimka ku tilmaamameel kamida waman yaksib khatiata aw itma uma yarmi bihi bari'an faqad ixtamala buhtaana waitma mubiina ruuxii intuu war sameeyo ama dembi sameeyo dembigii kadibna ruux beri ka dusha ka saaray dembi cad iyo been abuurad iyo masabit buu xambaarsaday bu alayd tabaara wtacaala mar kale ila quraank wuxuu kuleyahay inama yaftari lkadib aladiina laa yuminuuna biayati llah wa ulaaika hum lkaadibuun dadka warka beentaa sameeya waa dadkan ilaha ayaadkiisa rumaysnayn oo beenalayaasha quraansaas ila u dhigay wasiirka marka waxaa leeyahay ma aha nidhalinyaraaa ma aha nin mxaa aqot aqoon diineed waxaa ka muuqata aadiistu daliisanayaiy sidu ayada u daliishanayiyninwau bilaaban yiiinbumuuqda nin yarna uma muuqde nin weynbmuqda waaa marka kacodsanawasiir marlabaad ku celinain warkaasi uu meel saaro haduu meel saari waayo waxaaleyay umada soomaaliyeed meed joogtaabare puntla anoqdee soomaalid kale hanoqdeen in la ogaado warkaas iuu been abuurad yahay ninkiisa ayuuna mxa ku soo noqonaya ahriya aduunba intaa inaan cadeeyo oo aan iska fogeeyo warka noocaasoo kalea oo diintaydana dhaawacku ah ummadana runtii m dembi badanna gelin kara si khaladana a wau qaadan karasosi khalad wau turjumi karaso warka noocaasoo kale inaan tacliiqiyo ayaan jeclaystay aadi aadbaad umahadsantihiin ilaha twfiiqd hana waafajiyo wixii khaldanna ilahay tobaarak watacala dembigeedaha inoo dhaafo cidii lunsan ama khaldantayna ilahay asoo hanuuniyo ummadana waxaan leeyahay soomaaliyeed meelaad joogtaanba masaalixdiina iyo danihiina iyo midnimadiina iyo wadajirkiina iyo diintiina iyo aduunkiina nina haudabafadiisanine danihiina intaad garataan ilaha diintiisa u laabta oo sharciga ilaha qabsada oo ku midooba halkaasi wax idinka sokeeya ma jiro محو أهاي ميد نما إذن كسو كيسا مجرتو دولد نما كسو خير أدوني ميد آخرو إذن كسو كيسا مجرتو إنا الدين نقصتان كدبنا كده بنا كومي دودان سيدان أو دحقوها هذا بالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى وصحبه وسلم